laba wiil oo soomaali ah oo walaalo ah oo xaafidul quraan ah oo xalay salaada taraawiixda ka tuujiyey masaajidka ataqwa oo ku yaalla magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ayaa waxaa dilay sida wararka qaar ay sheegayaan walaalkood ka weyn oo 20 jir ahaa kaasi oo markii dambe caawa booliska toogtay si aan faahfaahin arrimahaasi oo dhan aan uga helno waxaa qadka taleefanka aan kula xiriiray imaamka masjidka ataqwa Sheikh Mustafa Sheikh Mustafa soo dhawaa marka hore marka xiga xalay sida wax u dhaceen dadku waa dhawahay xalay waxay wax u dhaceen wiilashu ninka labadan habeen ee u dambeysayba waa iman hayay masjidku iman hayay maanaan ogeyn annagu kamaanaana warqabin laakiin waxaa laga sheegayay inuu dad layn doono oo maaragtay khaasatan masjidkan inuu dad layn doono sagaad waxaa kale oo laga sheegay inuu yiri diinta feeg weeye walaaladuna been bay sheegahayaan oo been bay dadku u sheegaan hadalla saasaa kale iga sheegay maandan ogeyn annagu inuu nin cudadaysan yahay oo cudadii ay ku jirto oo diinta islaamku oo cadhaysan ma aanan ogeyn inuu yahay laakiin arrimahaasaa kii soo gaadheen kolkii wiilasha labadan yeerkee walaalihii oo xufaad oo dadkii masaajidda tukinayay ah markii la soo qaaday wiilkii soo qaaday wuxuu yidhi markii hore waan sugi jiray ilaahay qadarkiisa xaalay kolkan albaabka dhigay wiilasha midna 16 jir buu ahaa waxaan maraynka kalena 14 jir miya ayay ahaayeen rag oo adeerag waaweyn iskaaba ahaayeen oo maraykan 14 jir ilmaha ay maraykan waa qof weyn camal oo kale marka saadan albaabkii u dhigay albaabkii kogan saa u dhigay waan iska dhaaqay wiilashu markii albaabkii markay garaacayaan ilan usaguna meel albaabka agtiisa u gabanayay uu ku soo kaca ninka cabdiwaaxid la yidhaahdo oo aada u necbaa baa lagu yidhi qaariga furaanada guudan qaba ee aada maaragtay qur-aankiisa aada maanta meelo badan lasoo geliyey ayuu madaxa kaga bilaabay wiilashuna markaa saddex bay ahaayeen cabdiwaaxid iyo cabdiraxmaan iyo nin zubayr la yidhaahdo oo yaro isagu toban iyo wax jira tobaneeya meelaha jira markuu madaxa kaga bilaabay xabadii marka wax badan buu ku waday wiilka maskaxdiisa wiilka derbiga ay ku firidhay xabadaha intoodii badna wiilkaas ku dhameeyey walaalkii cabdiraxmaan buu kula soo jeedsaday isagana madaxu kaga dhuftay dhowraalo soo saadhay madaxu kaga dhuftay markaasuu kii yaraa albaabka xoogu garaaciga furay asaguna halkaa wuxuu galay wuu cabaysanayay albaabkii in la furana wuu rabay reerkana uu gumaado wiilasha aabahoodii hooyadood horey bay u dhinteen waxaa gacanta ku haysay eedadood xamdi gabadh la yidhaahdo eedadooda gacanta ku haysay oo wax bartay oo aada iyo aada qur-aanka ugula dadaali jirtay aada iyo aada juhdi aada iyo aada u weyn ku bixisay aad ilaahay waxaan ka rajaynayaa ilaahay uu gabadhaa sabir siiyo aada bay gabadhu isku dardarsantay baa hadda laygu leeyahay waxaana waa qadar ilaahay marka dhadhadhadhadhadhagtu ku siiyey kii kalena ku siiyey yarkii albaabkii fog laga siiyey asaguu caray qoraylii albaabkiina ka xidheen hortii gurigii laga xidhay asaguu xaggu isaga dhaqaaqay marka wiilashii meeshii bay ku dhinteen intaasaa xalay dhacday waaye marka wiilkii kale ee dhibka geystay isaguna waxaa lasoo warinayaa in caawa ay booliska dileen bal arrintaasi iyaduna faahfaahin naga sii iyo anuu maba aana ogeyn kolkii hore gurigayga agtiisuba deganaaba gurigayga guri dhankiisa ah ayuu deganaa marka waddo yar baa noo dhexaysa waddadii bay maanta isaga naftiisu malag baa waday soomaalidu meelihii albaabada meelihii oo dhan ay maqaaxiyadii suuqiya waa la wada xidho ninkii wax baan dili oo soomaalidan lalayn buu yidhi oo yaa la isgaarsiiyey arrintan markii la isgaarsiiyey soomaalidu meelihii furaa oo dhan inta badan way xidheen maqaaxiyii waa la xidhay maqaaxiyii kolkii hore way xidhnaayeen laakiin suuqyadii yaa la xidhay markii suuqyadii la xidhay meeluhu sa socday maaragta waddooyinka ah silaan eedadii abuu gurigeedii ag maray iyadoo taagan buu arkay xabaduu ku garaacay
إلهي وقرب مريي مركاسود ديوتنا عصر ردي مركيتاي عصر كي مركيتاي بان نمكي بوليس كأها هيلين نمكي هو يسود قريان يسونا هو مكرري ما قانينو يا وحكي يالي وحما كرنا وحما قرانا لكن ماذا حالك توقتو ننكي أو أفسر كأها بات توقتي وماذا حالك توقتي مركا حبداسا كل عضي مركي ورنا وحما لغوك عضي مركي وحانو مرين سبتال كل انتاف في الهيا انتاف صار بعضي marka een goorme ayaa la qorsheynayaa in wiilashii xal geeriyooday iyo kan caawa geeriyood la aasayo la weekend ba soo galay weekendu markuu dhamaado isniinta un baa la ogaan goortii oo maartay ay soo fasaxaan wiilasha ay rakaan inta badan waxa laga yaabaa in maartay waxay wala qalqali oo wax in lagu sameeyo waa suurtagal laakiin goortii fasaxaan baa la arkay wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in wiilka dibka geystay oo 20 jirka ahaa oo maanta booliska ay toogteen in dhanka maskaxda lagu jiray marka arintaasii maxaa ka jira ardaygu waa aan jiro meeshan oo masjidka waru arday ka ahaa oo muddo dheer arday ka ahaa quraanka inuu dhameeyayna waan u malay marka tabaacdi baa in korkii hooyadii dhimatay ee masaa'ib ku dhacday marka adigu waa un meel dibka uu ka dhacay marka hooyadii hore dhimatay ka bacdi ayay masaa'ibtu ku dhacday marka wuxuu noqday u shaqaysan jiray laakiin waxaan u malay inuu daroogada isticmaal jiray saas ka filaya in hooyadiis sidoo kale markay dhimatay aad bay u qabsatay magaalada aad degan tihiin dhacdadaasi dad badanna way ka naxeen qaab ceenkee ayay u dhimatay hooyadiis walaal deeqo arrinta inaan ka gaabsadaan jeclahay waa arrin aad maaragtay nafta ay way ixtanayso marka aad waxaan u jeclahay deeqo inaan arrintaa ka gaabsado way ugu dambeyntii marka hadda xaaladda magaalada Kansas City ee gobolka Missouri Soomaalida ku nool waa sidii hadda wallahi murugo in baan jirtaa de laba yeer oo laba wiil ee yar oo dhalinyarada oo xaqfaad oo quraanka Ilaahay wax lagu dilay aan kasbanin dambina aan sameeynin masaajidkii ummadda hortaagnaa ee tukinayay ee qiraadoodii iyo loo bogay ee yar yarka ah wiilashaas dilkoodu meel xun baa meel aad iyo aad weyn dadka ka gaadhay laakiin isla markaana haddana dhibta waxaa keenay waxa laayay waa walaal ku sheeg iyo walaalkooda marka arrintaasi aad iyo aad bay anaga maarat community ahaan aad bay noo dhibtay aad iyo aad bay noo dhibtay laakiin qadarkii Ilaahay baa in lagu sabraa waajib ah waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Mustafa oo ah imaamka masjidka At-Taqwa ee magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ee dalka Mareykanka oo dhacdadii dhacday igu warramayey Sheekh Mustafa aad baad umahadsantahay aad baad umahadsantahay.